رمضان مبارك صاحب يال هالكن واجنة الكدبة قلك ورركة غور شاكتد وحي سوقاتين سعطبة هاتن وحي قرب كل شيء حلية دي هادين اوغا قبرتين انا ندي سوقود بنور وحي دل يدافها عالم كنغا سوقاري وحي كوبيغن تاي سيديد بشي شانات لابوكون سقال يطبن ورركة ندين هاين كوادو وحي سها بدن وحا كميدا محاكا جرين مدحوين حاف وكبح شركة قروي maxay si yihiin qodobada waqtiga dheer qaatay ee madaxda ku shireysa garowe wileys ku fahmi la yihiin xog buuxda oo ku saabsan shirka garowe warkeena ayad ku daawan doontaan madaxweyne farmaajo iyo amirka dalka qadar oo wada hadal dhinaca taleefanka uu dhaxmaray maxay ka wada hadleen labada mas'uul warkeena ayad ku daawan doontaan darawal mooto bajaaj oo muqdisho lagu toogtay iyo ciidamada booliska oo durba ka jawaabay kadib markii ay gacanta ku dhigeen askarigii dilka geystay dowladda turkiga oo diiday in maalinta somaliland ee 18 may lagu xuso dalkaasi xukuumadda soomaaliya oo warka soo saartay shirka garowe muranka badda ayaa ah sababta ay kenya u daneynayso doorashada jubbaland wargeyska the standard oo xog badan fashiliyay iyo damaca kenya ku jira warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan sidoo kale qaybaha dambe warkeenna waxaad ku daawan doontaan maqaal xiiso badan oo ku saabsan 7 fursad oo cusub iyo 5 caqabad oo horyaala shirka garowe wax ka ogow madaxda wiil isku garab fadhiya garowe iyo waxyaabaha shirkan laga filan karo intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawoow jannalka adigoo subscribe saaraya sidoo kale gambaleelka taabanaya si aad joogto ugu hesho wararka 24-ka saac ee xaqiiqada ah islamarkaana aanu nuxurka ka eegno aan ku soo gudbino jannalkan kumaadsani saaxiib inaad nagu soo biirtay haatanna warkiyo fidsanna wararka naga soo gaaraya shirka garowe ayaa sheegaya madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geeli xaafa uusan ka qayb gelin shirarkii ugu dambeeyey ee tan iyo xalay ka dhacay magaalada garowe xaaf ayaa ka baxay shirka kadib markii uu diiday yabooha dowladda federaalka ay ugu ogolaatay in hal sano loogu daro waqti xileedkiisa madaxweynaha galmudug ayaa ku adkeysanaya in muddo xileedkiisa uu ka soo bilowday markii uu dhacay heshiiskii jabuuti ee ahlusunna iyo galmudug taasoo micnaheedu tahay in ay u hartay 3 sano oo hor leh dowladda ayaa ku adkaysatay in waqtigiisa ka soo bilowdo markii uu beddelay cabdikariin guuleed taasoo micnaheedu yahay in dhammaadka sanadkan ay doorasho dhacdo si kastaba si xal looga gaaro islamarkaana arrintan looga qanciyo dowladda ayaa sanad dheer yah u ogolaatay xaaf sanadkan loo ogolaaday xaaf oo xitaa dowladdu ay ku raaceen madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ayaa la rumaysnaa in wax xal u noqon doono in khilaafka xaaf iyo dowladda la dhameeyo waxaana loo badinayay in xaaf uu ogolaan doono ha yeeshee xaaf ayaa ku adkaystay mowqifkiisa kulan saacado badan qaatay oo dhexmaray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa ku soo dhammaaday fashil waxaana farmaajo uu ku guuldareystay in uu qanciyo madaxweyne xaaf madaxweynayaasha hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa waanwaan ugu tagay xaaf wuxuuna sidoo kale ka diiday iskuday ay shirka ugu soo celin lahaayeen waxaana shirarkii ugu dambeeyey garow ay ka dhacayeen isaga oo madasha ka maqan ma caddayn xaaf uu ku soo laabtay kulamadii ugu dambeeyey ee gelinka dambe ee maanta ka dhacay magaalada garowe balse waxaa jiray dadaallo lagu qancinayo si shirka dib loogu soo celiyo mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa ka hadlay shirka magaalada garowe ay ku leeyihiin madaxda dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu hambalyeeyey madaxda ka qayb galaysa shirkaasi inay ka tashanayaan aayaha dalka wuxuuna u rajeeyey in shirka ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan oo wax tarta mustaqbalka ummadda soomaaliyeed mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa ku tilmaamay shirkaasi mid guul ku socda waxaana uu shacabka soomaaliyeed ka dalbaday in ay garab istaagaan madaxda dalka una duceeyaan haddaba wararka degdegta xogaha qarsoon iyo sheekooyinka xiisaha leh ee ku saabsan shirka garowe kala soco jannalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar si aad joogto ugu hesho wararka xiisaha leh ee garowe ka soo baxaya geesta kalena
madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo amirka dalka Qatar ayaa wada hadal dhinaca taleefoonka u dhaxmaray. Wakaaladda wararka u faafisa dawladda Qatar ee Qatar News Agency ayaa sheegtay in wada hadal dhinaca taleefoonka ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo amirka Qatar Tamim bin Hamad Al Thani. Labada mas'uul ayaa wada hadalkooda oo dhacay fiidnimadii xalay ayaa waxa uu la xiriiray salaan iyo isu hambalyeynta bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalintii Isniinta ahayd ee toddobaadkan bilaabatay. Wakaaladda ma aysan bixin faahfaahin intaas dhaafsiisan oo ku aadan haddii uu jiro arrimo kale isla soo hadal qaadeen Farmaajo iyo Tamim, balse wada hadalkooda waxa uu ku soo beegmay iyadoo maanta maalinkii afraad uu galay shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasoo weli aan loo kala kicin oo ka socda garowe. Intii uu socday wadahadalka hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Qatar, waxaa hakad ku jiray shirka garowe maadaama uu buuq ku soo dhammaaday kulan gaar ah oo dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto weli wax war oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo la xiriira wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar Tamim bin Hamad Al Thani. Qatar ayaa galaangal ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana taageeray dhinacyo kala duwan ah ay siisaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan horaantii sanadkan ay ku deeqday lacag gaaraysa 20 milyan oo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkan ah. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa diiday in maalinta Somaliland ee 18 May laga xuso dalkaasi. Waa maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada la isla dhexmariyay warar kala duwan oo ku saabsanaa in dowladda Turkigu ay u diiday bulshada reer Somaliland ee dalkeeda ku nool in ay xusaan munaasabadda 18 May. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi oo wax laga weydiiyey arrinkaasi wuxuu faahfaahin ka bixiyay arrimahaas isagoo eedo u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Waxaan uu yiri, waxaa ku nool dalka Turkiga jaaliyadii arday u dhashay Soomaaliland sanadihii hore ee lasoo dhaafayna munaasabaduhu si caadi ay ugu dhigan jireen oo ay u qabsan jireen. Baraha bulshada waxaa ku jira in xaflad ay qabsanay arday Soomaaliland ah oo wax ka barta dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara la joojiyey iyadoo sababo kala duwan iyo tafaasiilo kala duwan laga bixiyey. Ardayduna wayna soo gaarsiisay cabashadooda oo toos bay noola soo xiriirtay, ayuu yiri agaasimaha guud. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray, arrintaasi siday u gashay baraha bulshada iyo siday u dhacday runtii waa laba kala duwan: xafladaha la joojiyo, nidaamkii loo joojiyo, waxyaabaha lagu sababeeyey iyo waxay dadku ku fasireen ayaa runtii kala duwan. Annaguna ka wasaarad ahaan waanu ka howlgalnay oo waxaanu la xiriirnay dowladda Turkiga. Waxa uu intaas sii raaciyey, waxay noo xaqiijiyeen in arrintaasi ay ku saabsan tahay in ay marin nidaamkii xafladda iyo isku soo baxyada noocaasi loo mari jiray. Wax kale oo salka ku leedahay, ma jirto waddadii saxda ahayd ee xafladaha ogolaanshaha lagu siin jiray. Marka ay helayaan ogolaanshaha, ma aysan ku soo bilaabin hawsha. Marka wax intaas dhaafsiisan ma jiraan ayay dowladda Turkigu ku wargelisay agaasimaha, sidoo uu sheegay. Agaasimaha ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in markasta carqalad ay ku tahay horumarka maamulkooda. Waxaan uu yiri, markasta waddan kasta iyo meel kasta oo la joogo, dowladda Soomaaliya waxay isku daydaa inay carqaladeyso wax kasta oo wanaaga oo ay bulshada Soomaaliland qabanayso meel kasta oo joogto. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wargeyska The Standard ee ah kan labaad ee ugu afka dheer dalka Kenya ayaa qoray faallo uu ciwaan uga dhigay: doorashada Jubbaland waxay bidhaamin doontaa saameynta AMISOM ee Soomaaliya. Wargeyska ayaa maqaalkiisa ku bilaabay in gobolka Bariga Afrika ay si weyn ula socdaan doorashada madaxweynaha Jubbaland, maadaama ay arrintaasi saameyn ku yeelato xasiloonida gobolka. Waxaa jira dhowr musharax oo ku dhawaaqay in ay daneynayaan inay u tartamaan jagada madaxweynaha, ayaa lagu xusay warbixinta wargeyska. Waxaa kale wargeysku sheegay in doorashada laga dheehan doono saameynta ciidanka Kenya ee nabad ilaalinta AMISOM ku leeyihiin Jubbaland tan iyo markii ay qabsadeen Kismaayo. Kenya ayuu wargeysku sheegay inay si gooni ah u danaynayso doorashada Jubbaland sababtuna ay tahay in aaga lagu muransan yahay ee xadka badda ee Kenya iyo Soomaaliya uu ku yaala deegaankaasi, isla markaana ay xad la leedahay. Waxaanu intaa raaciyey in labadaasi arrin ay ka dhigayso Jubbaland arrin taabanayso amniga qaranka ee Kenya. Tartanka gobolkan ugu taajirsan Soomaaliya ma hagi doono oo kaliya awoodda uu leeyahay qofka xilka hayo, balse musharixiinta cusub ee soo geli doona doorashada. Dadka madooba la tartami doona, ayuu wargeysku ku sheegay Cabdullaahi Ciilmooge, wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya, iyo ninka Axmed Madooba isku dhow yihiin ee Sheekh Daahir. Inkastoo Madooba uu leeyahay mahadda ammaanka hagaagay ee Kismaayo iyo deganaanta ku xeeran taasoo horumarisay ganacsiga ka jira halkaas, ayaa haddana waxaa lagu eedeynayaa musuqmaasuq iyo qabyaalad, ayaa lagu sheegay warbixinta wargeyska. Docda kalena, ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay askari dilay darawal mooto bajaaj. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jeneraal Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidamada booliiska ay soo xireen askari booliis ah kaasoo saaka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ku toogtay wiil dhalinyaro ah oo watay mooto bajaaj.
jurnaal sakiya oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda twitterka ayay ku sheegtay in aysan marnaba ogolaanayn in askarta dhibaato ay u geystaan shacabka iyadoo shaacisay in sharciga la marsiin doono askariga gacan ku dhiiglaha ah kasoo koob bajaajlihii dhintay rasaasta uu furay askariga waa sidoo kale ku dhaawacmay qof shacab ah oo kaag dhawaa isgooyska tarabuunka oo halka toogashadu ay ka dhacday wargelin ciidanka booliska ayaa soo xiray askari booliis ah oo maanta darawal mooto bajaaj ku dilay qof kalena ku dhaawacay tarabuunka waxaana la marsiin doonaa sharciga marnaba ogolaan mayno in askarteenna dhib ay u geystaan shacabka ayay tiri taliye sakiya tallaabadan ayaa ah mid wax badan ka bedeli karta dilalka loo geysta darawallada mooto bajaajka haddii askariga falka dilka geysta gacanta lagu dhigo lana soo taago maxkamad si kastaba amniga magaalada muqdisho ayaa ahaa mid soo hagaagay muddooyinkii u dambeeyey mana jirin wax dilal ah oo ka dhaca caasimadda balse askarta dowladda ayaa maanta iyo shalay dil ka geystay degmooyinka dharkeenley iyo hodan oo dad shacab oon waxba galabsan ay ku dileen halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa jurnaalka dabagalka wararka haatanna maqaal uu qoray maxamed nuur gacal oo ku saabsan 7 fursado cusub iyo 5 caqabad oo horyaala shirka garowe shirka garowe ee madaxda dowladda federaalka iyo goboleedyadu waxaa horyaala fursado qaali ah iyo caqabado yaryar fursadaha cusub ee shirka horyaala waxaa ka mid ah in aan ajnabi ku dhex jirin madaxda dalka saameynta uu leeyahayna ay yartahay in madaxweyne dani iyo reer puntland ay rabaan gogoshooda in lagu heshiiyo iyadoo 3 bil ka hor la iscafiyey madaxweynahooda cusubna uu noqdo horseedka puntland iyo federaalka dowladda federaalka oo ka qayb gashay heerkii ugu sarreeyay lana tagtay ajende iyo qorshe midaysan dadka soomaaliyeed oo 99% raba in la heshiiyo la wada shaqeeyo horeyna loo socdo culeysna lagu saaro madaxda heshiis faragelintii iyo kala jiidashadii shisheeye oo yaraatay xag siyaasadeed ciidan iyo dhaqaalaba golayaasha federaalka oo horey u wada shuruucyada doorashooyinka iyo khayraadka dalka shirka garowe oo ku soo beegmay bilashada bisha ramadaan ee barakeysan oo lagu furay lalana garab taagan yahay duco toobad iyo cibaado habeen iyo maalin ah caqabadaha ku gudban ee la rajeynayo in laga gudbo waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada oon isku ajende ahayn isku danna ahayn isku awoodna ahayn madaxweynayaasha galmudug iyo jubbaland oo ka baqaya doorashada gobollada sanadkan iyaga oo jecel in hadalka doorashada laga hormariyo ka hadalka doorashada 2020-ka halka madaxda kale ay u arkaan in ay tahay arrimo u gaar ah labadaasi gobol keliya madaxweynaha puntland iyo kan jubbaland ayaa raba in dib loo dhigo sharciga batroolka iyaga oo ku doodaya in weli aan la sahmin welina aysan caddayn maxkamadda cadaaladda adduunka muranka badda ee jubbaland halka ay 4 gobol ee koonfur galbeed banaadir hirshabeel iyo galmudug ay rabaan in la dedejiyo sharciga batroolka kadib markii ay ka gudbeen sahmintii murankii shisheeye diyaarna ay u yihiin heshiisyada iyo qandaraasyada shidaalka dalka madaxweyne dani oo raba inuu isku wado fursadaha federaalka iyo kuwa imaaraadka dowladda federaalka oo rabta in ay isku haysato awoodda dowladda dhexe iyo dhaqaalaha federaalka halka ay gobolladu rabaan in awoodda wax laga siiyo ama dhaqaalaha loogu bedelo sidii looga bartay dowladihii hore ugu dambeyn shirka garowe fursadaha horyaala ayaa ka badan caqabadaha ku gudban warbixintaasi uu qoray maxamed nuur gacal ayaa ugu dambeysay warka jurnaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jurnaalkan ku soo dhowow gacmo furan adigoo sabskribe saaraya si aad joogto ugu hesho wararka kala duwan een 24 saac soo baahino sidoo kale furagan baleelka si aad joogto ugu hesho ama qofka ugu horeeya ee warkeenna uu u soo dhaco aad adigu u noqoto ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.